kusoo dhawow muuqaal xiiso leh. Muuqaalkani waa muuqaalkaagii, waase haddii aad la kulantay dhibaatooyin la xiriira isku bedelidda macluumaadka ama waxa loo yaqaan file conversions, kuwaas oo ku qoran softwareska ay soo saaraan shirkaadka tijnoolajiyadda ee kala duwan. Haba ugu horeyso shirkadda Microsoft Office oo soo saarta Word, Excel, PPT oo dadku aad u isticmaalaan, ama kuwa kale sida PDF, EPUB, video, audio, kuwaas oo laga yaabo inaad mararka qaar u baahatid inaad isku bedelatid sababtoo ah kombiyuutarkaaga ayaa laga yaabaa midka aad rabtid inuusan soo akhri karin, sida Word u bedeshid PDF, ama PDF inaad usoo bedeshid Word, ama Excel, ama PPT oo rabtid inaad PDF u bedeshid, ama kuwa kale laftirkooda oo u baahantid video inaad video kale oo kombiyuutarkaaga akhri kara aad ka dhigtid, ama audio oo aad usoo bedeshid audio kale oo kombiyuutarkaaga uu ku shaqeynayo. Taas oo aan suuragal lahayn in dhammaan softwareska ay kuugu jiraan aaladda aad isticmaalaysid, kombiyuutar ama mobile noocan waxa adiga aad isticmaalaysid. Haddaba waxaan muuqaalkan kuugu soo gudbin doonaa hal website oo arrintaas oo dhan ku xallin kara adiga oo aan dhibtoon ee la socod wanaagsan muuqaalkan soo socda. soo kacso browser oo ugu horeyn waxaad tagtaa halka serjiga waxaad ku qortaa cloud convert oo ah website-ka aan rabno inuu shaqada noo qabto aan soo sheegno macluumaadka inuu suuqa kaga bedelo internet. kadibna waxaa kusoo bixi doona interface-ka ama muuqaalkii website-ka. waa kana website-kan waa website sida online isugu kaa bedeli kara dhammaan noocyada ugu badan ee macluumaadka la rabo in la isku bedelo hadba nooc, wuxuuna support gareeyaa in ka badan 200 oo format in ka badan. balan tagno tools oo ah qaybaha ugu muhiimsan ee uu ka kooban yahay. haddaa fiirisid qaybtan oo ah qaybo cod iyo haddaa fiirisid qaybtan oo ayadana sawirro iyo presentation iyo sawirrada laftirkooda oo qayb ah in la bedelo. qaybtan oo ah in oo cabirka PDF ama sawir la yareeyo lasoo compact laga dhigo. qaybtan oo ah 3 PDF 4 PDF in la isku qabto. qaybtaas kale ah in website PDF loo bedelo ama sawir noocyada kala duwan ee sawirrada qaarkood, sida hadda ama aan fiirino qaybo kale oo qaybtaas la mid ah sida qaybtan oo kale. qaybta hadday la mid tahay labada meelba mid aad rabta aadi kartaa, archive-kan ama audio-han ama meelahan daawada fiiris documentiga qaybo kala duwan ka kooban, e-book-gan oo isna qaybo kala duwan ka kooban. qayb walba oo ay furtid image ha ahaato ama presentation-kan ha ahaato ama ha noqoto presentation galti ama ha noqoto factor-kan oo ah iyadana sawirrada aan jijibeynin ama video ha noqoto. dhammaantood hadba qaybta adiga aad daneynayso faylka aad bedelayso ku xiran kartaa markasta, ama cod ha noqoto faylka aad bedelayso waxaa fiirinaysaa maxaa rabtaa inaad bedesho. bal hadda select file aan dhahno oo aan file aan soo gashano desktop-keena ama download-keena meel kamid ah yaal. faylkaan aan rabnaa oo computerkayga hadda uusan soo akhri karin inuu soo akhriyo. faylkaan EPUB ayaa la electronic publication-ka loogu talagalay open dheh, bal aan u bedelno file computerkeena oo soo akhri karo oo sida PDF oo kale ama Word oo kale. hadda waxaan rabnaa inaan PDF u bedelno. kuwa kala jira oo loo bedeli karo, laakiin sida kuwaan oo kale u bedeli kartid, laakiin aniga muhiimadeenu waa PDF. kadib convert ayaa leedahay faylkii bedel oo waxa loo bedelayaa hadda qaybta adiga aad rabtay oo PDF computerkaaga PDF reader kuugu shuban oo ah inaad wax ku akhrin kartid. markii uu dhameeyo arki doonaa inuu PDF noogu bedelo faylkii. waa kana qaab oo wuxuu noogu soo furay website, laakiin dhima lahan dib markii aan dhameyno markuu dhameeyo dib aan u xirnaan fiiri doonaa button oo wuxuu leeyahay 2 button. kana uu kuu soo saara haddii website ahaan uu kuugu soo saari karaa, marna wuxuu leeyahay asigoo ah oo aan arki doonaa markuu dhameeyo. balan wada arki doonaa hadda uu dhameeyey. balan fiirino waa kana bugi 466 page PDF uu ka dhigay. hadda waa akhrin kartaa buga data lama akhri karin, computerkayga lama soo digarin. waa save garaysan kartaa meel kamid computerkaaga ama download garin kartaa. aan xirno oo aan fiirino waa kana meesha asalka ee laga dejiyaa download aad dhigi kartaa ku degana. hadda computerkaaga hadda fiiris uu ku degtay waa furi kartaa si browser ahaan ama desktop-ka hadda dhiga kartaa. waa kana bugi hadda qaybta hadda aan webka aan ku dejinay iyo saan wala mid yahay, waa isku wada mid. hadda save garay oo dhiidaada meel kamid ah dhigo local disk-ka computerka ama desktop-kaaga. local disk-ga oo kale aan dhigno waa kana computerka hooduskaaga halkaan aad ku save garan kartaa. iska soo xir kana iska xir kana naga xir mid kale aan balaan fiirino oo select file leh. markaan waxaan rabnaa inaan soo gelino Word ama u bedelno Word. CV-gan oo kale PDF waaye, waxaan rabnaa inaan Word u bedelno doc oo noqona ama doc noocyada farshaxanka dambe convert ayaa leedahay. sigana sida hadda PDF-kii oo kale wadaqiis ayaa maraysa
fudud yahay mid kamid ah daafantid kuwa kale oo dhan waa la mid hadda download dheh markaad dejiso mid walba oo convert garaysa hadhowto downloadkaas ku keena markuu dhameeyana waad fura doontaa si fudud open dheh hadda waxaan arki doonaa inuu noo soo furo word marka hor pdf aan haysanay automatically hadda waxaan u soo bedelnay kan xir enable editing dheh word ayaa hadda noogu soo bedelay wordkii oo weliba waxba laga bedelin pdf-kii weliba waxba laga bedelin formatkii sidiisii laba page oo ahay sidiisoo laba page u yahay qoraal ku qoran kartaa dhibku ugu hayn haddii aad dhib ku haysa waa kana qoraalkan office suite is the best ama waad tirtiri kartaa almost hadda waxaad dareemaysaa in wax laga bedeli karo oo aad iska xir aan fiirina dib ugu laabano kan iska xir markaan aan fiirino close dheh markaan aan fiirino website aljazeera.net ama bbc oo kale ama website ayaa waxaa aragtay macluumaad aad ku anfacayo oo aad rabtid inaad meel ku save garaysatid pdf ahaan ama word wixii adiga markaas hadda macluumaad raadino ninkan oo kale aan ku dhufano aan fiirino kan oo kale aan rabaa inaan soo qaato waxaa soo qaadanaysaa url-kiisa si simple ah website-ka nagu soo celi oo waxaad dooranaya tools wax kadibna waxaa aadi doonaa save as pdf halkan htp-bs ay ku qoran tahay macluumaad besti ku dheh kadibna waxaa samaysaa in oo pdf ma u bedelay aniga pdf aan u bedelayna capture website-da wax yar sugile sida kii hore kale waa kana sigana website ahaan noo keenay oo pdf laga dhigay simple waa save garaysan kartaa si fudud dartana desktop-kaaga dhigi kartaa hadba tii kuu fududaysan kartaa haddaadan soo aragno waa la mid iska xir kana iska xir si aan qaybo kale u sii aadno simple nagu celi hadda waxaan qaybtaan oo kale waa ka tegi kartaa oo macluumaad iska dheeraada dib waxaan ugu laabanaynaa qaybta selective file marka la aan dhahno marka waxaan rabnaa inaan soo gelino video in la bedeli kara inaan aragno maadaama hadda pdf iyo word aan soo aragnay sigana sidoo kale u soo geli kaliya qaybta convertiga videoga nooc yarta inaad u bedeshid noocyadaan oo dhan ku qoran mk maarata cod hadduu aalay coda u bedele kasoo gadaalaan ka arki doona noocan noocyada rabto u bedel converti dheh kiibuu la mid yahay waxba ma mogaduun markaan aan fiirino cod selective file leh kadib cod meel uu ku yaal tag desktop-kaaga ama meel kamid ah folder kamid ah oo wax kugu save garaysan yihiin ama meel ay wax ku yaalaan hadda cod ayaan tijaabinaynaa codadkan hadda cod kamid ah kanoo kale hadda ma support garaynayo ku leeyahay iska xir sorry aan fiirino mid kale midkaan kale waxaan rajaynaynaa inuu noo furayo formatka u yaamaane format kalena u bedeli karno codkan oo kale haddaan soo qaadano codka hadda saa ujeeday extensionkiisa waa wav balan furno noocyadan kale aan u bedeli karnaa mp3 ama wma-gaas ama noocaas aan u bedelay kaliya convert ayaa leedahay kuwa horuu la mid yahay marka waxaan maleynayaa intaas iyo inka badan ayaa la bedeli karaa dib u laabo home page-ka kusoo laabo hadda intaan soo aragna maana in ka badan ayuu website-kan kuu suurtagelinayaa inaad wax ka bedeshid ilaa 200 format ayuu kuu suurtagelinayaa si fudud inaad u bedelatid waxaan rajaynayaa inaad website-kan aad u powerful u yahay aad wax badan ka faa'iiday qaybihiisa kala duwan ee aan soo aragnay aan rajaynayana inaad saaxiibada la share garaysid oo mahadsantahay